magacaygu waxaa la yiraahdaa maxamed jeelaani bakaari waxaana deganahay kismaay ah waxaan takhasuska ahaa badda khaas ahaan naqudayaasha waa dhaqaale ugu weynaa oo soo galaysa magaalada Soomaaliya laakiin waxaa la rabaa in la helo oo qayb ka mid ah badda dadka aadaan oo badda aadaan This festival you have seen here is a specialized festival with exceptional performance and the power. So today we are going to train these people how to use the proper safety in the marines and also the navigation system and VHF radio communication. oo wax loo gurmido ama day wax gaaraan ama wax walba day sameeyaan in doon loo gurmido sidii faa oo kale oo doontan hadda noo keentay haddii wax gaaraan ama day wax oo malaay badan ay wataan doontan si degdeg ah umbaa gurmid loo geeyaa